خلافك كتاجن قديق دورشوين كدلك يدي بتبحي ذا مجال ذا كل عية صورة قل متهاي إن أي صابان قاعن كهذا الليحمرة إن عيال كسهور جيدة فلنقين أردت سكوس أبسن أيان الدين هنا قضا بدينا كلنا وحا كم من قندونا حيركي مدحوينها صومالية وصوصارة ودي بقول دقي وح كبدلك دستورك أنسحين تدستورك كوميلجاركا شرعي ميهي وحان الدين هنا ورئيسي أرنتاسي كسابسن مدحوينها جمهورية فدرالكا صومالية محمد عبد الله فرماجة إيا خميستي صوصارة حير مدحويني ودب وقول دقيو أنسحين تدستورك كبدلك دستورك كوميلجاركا و بارلمان كان تبناد أي هيد إن إيميل مريان عمر ميستران حسي شيء ديب لوغو ديغي بارلمان كا كوي تبناد أرين تاسي أي أوحا كيميد مران إياد ومدحويني هوري سوماليا حسن شيخ محمود يو قدوميها أغال كساري أي شيغان إن حير كان أوسان شرعيغا وافق سنين هادا بو قدهان أرين تان أيان إيجي دونا وحا قدكا تلفونكا هادا كجرة أبوكات داهر محمد علي داهر عرب أبوكات داهر وكسور وين أمر كهر إنتا كدب حيرك المدحوينو وصوص ساري شرع مية حيرك المدحوينو وصوص ساري سيدا موقاتو وجددسو وحي اهدي مارينتا بمستركا ايو انسحنتا ديبوهيستا دستوكا واللقى الربي بارلمان كتوباناد انو دمسترو مدحوينو حيرك وصوص ساري وحالغو الشيغي ان حيرك مدحوينوه أو ترتري أما أبابيي وحكستا أو حير كان كسور جيدو وحيابها حير كان كسور جيدو حاكمي دا قضبو بسطورك كجرا أو كميدي هاي قضبك اللي حديني السدحاد قضبك التضباطي الكوباد إيو قضبك بقول صدن يلا بعد بسطورك فدرالك كميلجاركا قودهان مركا لفيريو حركة مدحوينو وصوص ساري وحالا ديه كرا وحو ست توصة وبال مرسيهي دستوركا فدرالك كوميلجاركا حدا نغود أغمو أيو سي توصة وبال مرسيهي سببتو وحيطة وبال مرسيهي بارلمان كتوباناد أيال لقربي إني لماس تران أنسيحياني هدي لدرجين أيو oo loo xawilayo baarlamaanka 17aad macnaheedu waxa tahay in wax laga bedelay qodobadii arintaas nidaaminayay ee dastuurka ku jiray madaxweynaha awoodiisa kamid ma aha haba yaraatee inuu sameeyo wax ka bedel dastuurka federaalka ku meelgaarka arintaasi waa awood gaar ah oo ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalka sare iyo golaha shacabka مدحوينو أود ما أوليها إنو جبيو قضبة دستوريها ما دام إلا ليه دستور كوية والسؤال أدو في عنوه مدحوينو إلا ليها دستورك وقفك لغا ربي إنو دستورك إلا ليه قفك كوباد واجبك وكساريهي إلا لنت دستورك يدغنقلك دستورك إنو دغنقلو أمالا دبقو مركا عد dastuurka jibi karto ama madaxweynaha noqoto ama cid kale ha noqoto dastuurka waa hagaha hay'adaha dawladda oo madaxtooyadu ay kamid tahay waa hagaha shakhsiyaadka madaxda dawladda ka oo ugu sareeyo madaxweynaha dhammaan hay'adaha dawladda dhammaantood waxaa la rabaa inay u dhaqmaan si waafaqsan dastuurka federaalka kumilgaarka ah sida uu xeerinayo qodobka 4aad ee dastuurka federaalka kumilgaarka ah oo ka hadlayo sareynta dastuurka farqadiisa koowaad waxa leedahay dhammaan hay'adaha iyo shakhsiyaadka dawladda waxaa la muhuraana inay u hoggaansamaan dastuurka federaalka kumilgaarka oo madaxweynuhu ku jiro marka madaxweynaha iska dhaafa shakhsiyaad kale oo caali ah ayaan dastuurka jibi karin way yeyahayd ama siday ahayd in xeerkan loo soo saaro marka laga hadlayo arrimahan dib u dhigista ansixinta dastuurka meelgaarka aad u maasintay abdullahi arintan horta ma aha arin oo curata ma aha waa arin qabsatay baarlamaanka 9aad ee baarlamaankan ka horeeyay
سيدان أكسون هاي وضبط بقول صدن إيه اللبات إيه دستور كفدرالكم الجاركة وحوشيه يا إن دستور كالوجود ما سرولنا أن سعيه أنت الوجود المدحيلات في برلمان كسيالات برلمان كسيالات أنت أنا واقف ستي مركي قبل ستنة سئات يا آد وغرف بدن ودستور كا نوافق سن أيو برلمان كماري أنت كوبات تلاب سدح تلاب ما أيو برلمان قاضي تلاب كوبات الحياة هذه قدام البرلمان جاء يسوجي ذي هنا الوجي كرو دبوريست لما يصير دبوريست دستور كا أيضا لقيت دولة مدة كوبن ولا شعب كوار سنري كن فندي برلمان كي شيء أيا أدق لبيده وعمل وجب الدلي وضبطها أرنت أسكهر له أيو كتب قرار برلمان أيا برلمان كسوس عريم دحوينا لو قد بي madaxweynuhu nasaas ayuu ku ogolaaday oo ku saxeeyay way marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay saxeex ugu dambeeyay uu leeyahay marka baarlamaanka labada qalay baarlamaanka isoo saxiyaan way oo loo soo gudbiyo saxeexa ugu dambeeyay ayuu leeyahay marka waxa ay labada qal ee baarlamaanka fadhi ee leysan inay ka yeeshaan arintaas way kidibna ay ka gaaraan anna ay isku waafaqsan yihiin way kidibna sidaas way codkii barlamaanka waxa ka soo baxo sida madaxweynaha loogu gudbiyo si uu xaar u bedelo way loogu soo saaro faafinta rasmiga ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sida kaliya way ee saxda ah ee loo wajihi karay arrintaas iyada waa ugu dambeyntii marka haddii sida aad sheegtay madaxweynuhu uu qodobo dastuuri ah jabiyay ma jira sharci qabanaya qudhiis madaxweynuhu hadduu jabiyo qodob dastuuri ah waxaa lagula dhaqmaa hannaanka ku xusan qodobka 92 dastuurka federaalku meel gaarka oo ah maxkamadeynta iyo maamuska qaadida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya marka uu jibiyo dastuurka iyo sidoo kale marka uu khiyaano qaran uu geysto arrintaas iyada ah waxaa moodaa hadda lama joogo maxaa yeelay baarlamaanka sameyn lahaa xilligiisu waa dhamaaday madaxweynaha asigana mudaxileedkiisii waa dhamaaday laakiin haddii baarlamaanku uu ahaalay baarlamaan mandate oo mudaxiladkiisa la joogo waxaa loola dhaqmi lahaa si waafaqsan qodobka 92 ee dastuurka federaalka meel gaarka aad ayuu maatayay kaasi wuxuu ahaa abukaati daahir maxamed cali daahir carab oo telefoonka toos igu ramay barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku cambaareeyeen dhacdo shalay oo Jimcaha ka dhacday magaalada Muqdisho taasi oo ahayd in dad dibadbax dhigayay nin hubaysan iyo ciidamo ka tirsan dowladda ay la kulmeen taasi oo keentay in dadkii dibadbax dhigayayba la kala eryo oo qaarkoodna la xiro waxaana sheegay arrinta inaanay sharciga iyo xurriyadda hadalka aanay waafaqsanayn gudoomiyaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaa Shariif Sheikh Axmed ayaana warbaahinta la hadlay marka waxa ugu muhiimsan oo maanta aan ku yeerno wax waaye dhacdooyinka ka dhaca labadan bari gaar ahaan mudaharaadyadii gaar ahaan dadkii la xiray iyo dadkii si bareer ah gabdhihii hubka ama bustoorada lagu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyay runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan dowladnimada ka soo horjeeda aan marna la aqbali karin marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed in arrintaas aad iyo aad iyo aad uga xunahay in dadka xurriyadooda darteeda fikirkooda dartiisa xurriyadooda loo qaado mudaharaadku waa sharciyadooda ognahay waa ognahay mudaharaadku inuu silmi ahaado waaye ama mudaharaad nabadeed degbadhaas hadda hubay wateen lama dhihi kareen oo hubmo wadane mudaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba marka waxaan leenahay hay'adaha dawladda ee arrimahaas ku hawlan ka waantoobaano marxalad adag oo xasaasa lagu jira u baahan in la fariyo suuliyo doorasho intay sadhicin waxaa laga maarmaan in loo diyaariyo jawi nabadeed oo kalsooni leh oo dadku kaliya ay ka fikiraan inay doorasho aadaan laakiin haddii dawladdu isku daydo inay cid kastaba gacan maroojiso waxaan la filaynaa ka imaan kara marka dhalinyaradii ra'yigooda cabirtay soo baxdayna waa dhiirigelinayna maxaa yeelay xurriyadda qowlka iyo xurriyadda ra'yiga iyo xurriyadda tadaahur sharciyana ogol diinta islaamka ogol
لأن تودنا واحد دولة نمدن أدنتي أو إلى حد يوصلنا غلا هذا واحد. مركب واحد ربنا إن أرنتاس عن شيءنا إن تها خذ أحمر عن الأقبال كريمرنا سراكيش عيدا مدنا أما بوليس كي إن بس وجودنا واحد أتاعي وحوي أمن جينا السكان إن الشرع جاي العليان. لو ما إلى لو لو ما كين أما لو ما أبورين إن تدع بريان. مركب واحد لأن هاي دولة نمدن ير عرضن كأ هي نظام ديمقراطي عرضن كأ. يعني لبربورينين محانكو إلى هذا ضدك الصوماليات نقف نعيب جار أو كجرة مجرة كل جرنا الدولة ماذا واجعلنا هاي واجعل لها إن وح أنكو عاوكر من الدولة ده إن الجيران أو عن ليه كرنا وح أنكو عاوكرنا ودقيه دفرينهن وغلب جو دفرينهن لكن وح أمو قطعين سنجرين مركب وح لأن هاي شرع هلا إلى ليه ضدك الصومالي ذا رنتي aan rabno inay ku nastaan oo ku raaxaystaan dalkooda iyo dawladnimada iyo inta yar oo aan haysanana xuquuqdooda aan la hor istaagin waana maxaan ku jiraahdaa inaan isbarno in la raayiga laga ra'yi duwana karo ra'yiga ka duwan macnihiisu ma aheyn wuxuu yahay laakiin waxa laga rabaa inaad dhageysato oo aad maqashid waxa Ilaahay noo abuurana waxa kamida wax badan waa iska waafaqsanna wax badan oo kala duwana marka madashaan waxay u fadhidaa dalku inuu aado dariiq sax ah runtii arintaas in laga dhiyaana la isku yimid halkaan oo cod dheer lagu sheego inaysan sax ahayn dadkii la xiray iyo kuwa xiran oo xaq darada ku xiranna ayagana aad aan ugu xunahay dadka la soo deeyayna waa wax la xaqiijay waaye marka laakiin dawladdu inaysan u qaadan in hadii dadka laga aamusay in oo la baqay baqdan iskula ma joognay waxaan rabnaa inaan iskula joogno sharci sharcigana inaan wada ixtiraamto marka la waxaan rabaa inaan ku celiyo madashaan waxay u taagan tahay in la xaqiijiyo doorasho xor ah oo xalaal ah oo dadku ku tartami karaan oo natiijada ka soo baxdana la wada aqbalo horan loo sii daadihiyo nidaamkii dawladnimada ee bilowga ahay dadka halkan fadhiya intooda badan nidaamka dawladnimada ka soo shaqeeyeen waxay ku lahaayeen maxaan ku jiraahdaa dadaal haddana wali dadaal ay u leeyihiin askarigii laga duubo videoga la xaqiijiyay inuu falnibiyad ku jiray asagoo gabar ku haya bustoolada riday kuna ridayna waana cambaareynayna waa ficil aad u xun waana in sharciga la horkeena meel la og yahay oo malacna sharciga lagu horkeeno maxaa yeelay jid dhexdiisa waxa isku sameeyay soomaalida dhaqankeedana waa ka soo horjeedaaho gabar oo bustoola lagu ridaa lagu qabanayo iyadana laftigeeda waa inaad ogaatiin dadka la xirayna يعني دتك أحرن هذا دولد أو أحرن أما إيه دبجوكت أو جريهود إكره دينيس أيق أنا وحالنا هل قال لي حظو أنا جا وحنا تاجر إن قف كست أو سومالي أو دولد أي ظلم كويس خلاف ka ka taagan gudiga doorashooyinka dalka ayaa wali sii socda iyadoo ilaahay hadda aan laga gaarin wax xal ah waxana gudiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay soo saareen jadwal doorasho oo aqalka sare xilibanadooda ah iyadoo jadwalkaasi hadda uu muuqdo mid aan dhaqan gelinin waxana wali socda dibadbaxyada ay dhigayaan dadka soo horjeeda sida ay dawladdu wax u maamuleyso iyadoo musharrixiinta mucaaradkaana ay hadalladoodu jeedinayaan sida ay wax u socdaana ay dhaliishan yihiin haddaba waxaan eegi doonaa gudahaan waxa ka dhalan kara haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato cabditaan cabdi oo arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa hadda qadka toos ugu jira magaalada nairobi cabdi salaan soo dhowo marka hore intaa kadib waad la socotaa oo khilaafkii guddiga doorashooyinka weli waa taagan yahay magaalada waxaa ka dhacaya mararka qaar dibadbaxyo oo dadka qaarna ay walwal ka qabaan in arrintaasi ay rabshado isku bedelaan ama gacan ka hadal uu ka dhasho sideed u aragtaa sida hadda ay wax u socdaan maxaase ka dhalan karaad isleeda cabdulaahi oo aad ayaad u mahadsan tahay runtii waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan daawadayaasha universal t v melowga ay joogaan waxaan ogsoonnahay runtii soomaaliya inay joogto meel isgoos ay u baahan tahay in laga heshiyo murankan hadda taagan dhinacyo badan ayaa isku haya arrimaha doorashooyinka markii aan eegno awel waxaan u malaynayaa laacibiinta waaweyn waxay ahayeen dowladda oo dhinacyo maamul goboleedyada hadda culayska la kusoo kordhay oo ah
musharaxiinta midowga midowga musharaxiinta oo ayagana dankooda maaragtay cadaadis badan saaraya si aad ku sheegtay hordhacaagii wanaagsanaa waxa ay soo jeediyaan maxaa u yihaahdaa bayaan waxay soo jeediyaan waxay qabtaan shir jaraa'id oo weliba waxaa muuqata lahjada ama khitaabka siyaasadeed oo maaragtay laga fiican yahay inay adeegsadaan oo ay shacabka ay khalkhal geliyaan runtii annaga labadaba markii aan eegno uma muuqata hadda wax tanaasul dowladdii waxay ku sii socotaa in ay soo saarto dikreeto in ay maaragtay guddigan hadda muranka uu ka taagan yahay uu maaragtay horseeday amaba guddoomiyaha uu yahay walaalkeen maxamed cirro oo runtii aan isdhihi karno waa nin aqoonyahan inkastoo midowga musharaxiinta ayaga ay ku dhaliilaan guddigaasi saddex waxyaabood ay ka koob tahay in ay yihiin dad u shaqeeya dowladda shaqaale dowlad ay wada yihiin oo la garanayo sidoo kale waxay kaloo arrinta waxyaabaha hadda ay dhaliisha ay meesha keenaan waxaa ka mid a sidaan baahinta kala soconaba qadiyadda ka taagan gado in ay sida ayaga wax ay u rabaan midowga musharaxiinta in loo sameeyo amaba dowladda sida ay ku tilmaameen faragelinta ba-an ay ku hayso iyo middan kaloo ah in aqalka sare hadday noqon lahayd iyo haddii ay maxaa ku reedaa aqalka hooseba ay noqon lahayd laga soo xildhibaanada laga soo doorto somalilan ay maaragtay u dayso cabdixaashi taas ay ah meesha ayta ay ka qurusan tahay laba dhinacna ma muuqato wax tanaasula way waxaa dhanka kale cabdisalaan la soconnaa in magaaladu mararka qaar ay ka dhacaan dibadbaxyo oo rabshado wata dadka qaar waxay walwal ka qabaan in arrintan hadday sii socoto ay dhibaato kale ka dhalato haddii aan xal deg dega loo helin xaaladahan taagan suuragal ma tahay in gacanka hadal uu ka dhasho dabcan waxaanu ogsoonnahay ciidanka iyo laamaha amniga ilaa iyo booliska intaba kulli markii aad isku dartid waxay u adeegaan shacabka shacabka ayaa la rabaa in amnigooda la sugo in horumarkooda laga taliyo in mustaqbalkooda iyo masiirkooda la ilaaliyo dowladda inta tabarteeda waa ay dadaalaysaa laakiin markii egtid waaqica oo weliba cabdullaahi oo adigaa muqdisho ku nool habeenna dhexdaas wax dhacay oo kale wax qarannimo iyo dowladnimo u muuqata ma aha hadday noqon lahayd dhinaca midowda musharaxiinta oo ayagana dhaliil gaara dadka ay usoo jeediyeen maadaama meelaha ay ku shirayaan ay keensadaan maleeshiyooyin amaba maxaan ku dhahdaa gawaari cabdibilayaana taasuna xataa suurad ahaana u fiicneen soomaaliya oo runtii hadda aad moodid inay yacni ay tilaabsatay amaba xoogahu ay usoo iftiimay dimuqraadiyad amaba maxaan ku dhahdaa nabad shacabka sidiisa barlaali kama aha labada dhinac oo isku haysta doorashooyinka in ay khalkhal amni amaba khalkhal siyaasadeed inay geliyaan doorashooyinka waa dhici kartaa technical ahaana in ay u yara dib dhacdo laakiin waxaa fiican in ay dhinac siyaasadeed iska waafaqaan mar walba shacabka waxaa weeye dadkii loo adeegayay dadkii ay maamuli lahaayeen ummaddaas maaragtay meesha ay ka imaadeen ayagoo maaragtay dhalinyar isku jiro waad garanaysaa hadda ayaamahan idinkaa muqdisho joogo yani cayaarahan oo gobollada yacni waxa ay ku daawanayaan dadku waa amni haddii ay dadka haystaan wax walba haystaan marka dowladdana dhinaceeda iyada waxaa la rabaa inay dhinaca ammaanka ku dadaasho oo mucaarad amaba musharaxiin midowga musharaxiinta ayagana waxaa la rabaa tanaasul badan inay sameeyaan ay maleeshiyooyin ama maxaan ku yihahdaa amniga aysan khalkhal gelin way cabdisalaan cabdi ayuu ahaa oo ka faallooda arrimaha siyaasadda oo isagoo qadka toos ugu jira magaalada Nairobi ii warrameeyay. Qodobkaasi ugu dambeeyay barnaamijkii dabagalka wararka caawa tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona sidaas iyo